وحكبدل كتستور كلاجو سميري لوما مارين هبراع وهبراع وتلمامي تستوركو سيدا درتيد لاجو ما دغمي كرو ماذا حوينو وانا ماشي كصبحا وحلو حمانيا إن ماذا حتويد وحرانتا معنا ما سمينا ستاس ما لنتا قوانكا وصبحو ودن كمسادح يحسبيبو نغنيا وانا ما لنتا دورا شوين كدقبوي كدمنا عيدا مادان shirweynaha siyaasiyinta mucaaradka Puntland uga socday magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob kuwaas oo dhamaantood fariin lagu diray madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi ayaa sheegay bayaankan ka soo baxay shirweynaha mucaaradka ayaa ugu horeen waxa ay sharci darro ku tilmaameen wax ka bedelkii dhawaan lagu sameeyay dastuurka Puntland kaasi oo ay sheegeen in aan loo marin habraac sharci ah isla markaana aan lagu dhaqmi doonin isbeddelkaas lagu sameeyay dastuurka waxa uu shirka go'aamiyay in aan Puntland muddo kororsi ka dhici karin taasi oo aan ognahay wixii laga soo maray dhismaha maamulka Puntland siyaasiinta mucaaradka waxay sidoo kale isku raaceen in si degdeg ah loo bilaabo xulista xubnaha baarlamaanka Puntland iyagoo mowqifkooda ku cadeeyay in habka keliya ay doorashada ku dhici karto ay tahay habkii hore ee 66 xilliban ee beeluhu ay soo xulan jireen waa sida lagu yiri bayaanka sidoo kale waxay ku goodiyeen hadii xukuumadda Saciid Dani qaadan weydo doorkeeda fududeynta doorashada in maamulka Puntland uusan gali doonin firaaq dastuuri ah iyaguna ay qaban doonaan doorasho waxana ay ku baaqeen ismada maamulka Puntland in ay arrinkan u dhagan nuglaadaan isla markaana ay ka dhaqangeliyaan ugu dambeyntii bayaanka ka soo baxay shirweynaha mucaaradka looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani ayaa lagu shaaciyay dhisidda dalada mucaaradka Puntland oo ay qayb ka yihiin midowga musharaxiinta Puntland madasha siyaasadda ee Puntland madasha samata bixinta iyo urur siyaasadeedka mideeye madaxda maamulka Puntland ayaa horay u cadeeyay in doorashada Puntland ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo dadka ay soo doortaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada maamulkaasi wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyay looma marin habraac habraac uu tilmaamay dastuurka sidaa darteed laguma dhaqmi karo wuxuu shirku go'aamiyay in aanay Puntland muddo kororsi ka dhici karin taasoo aan ognahay wixii laga soo maray maadaama muddada xilhaynta ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay ka harsan tahay muddo kooban waxaa shirku isku raacay in doorashada keliya ee la qaban karaa ay tahay 66 xildhibaan ee bulshadu soo xulan jirtay soo xulan jireen shirku wuxuu ismada Puntland ugu baaqayaa inay doorkooda shariifka ah qaataan soona xulaan xubnihii baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan shirku wuxuu soo jeediyay hadii dawladdu qaadan weydo doorkeedii fududaynta doorashada inuusan dastuur firaaqihii dhici doonin shirku wuxuu bogaadinayaa halgankii iyo guushii bulshada SSC khaatumo wuxuuna soo jeedinayaa in la tixgeliyo rabitaanka bulshada SSC khaatumo waxaana bulshada kale ee Puntland ku boorinaynaa inay laba jibaaraan naf la garab taagna sorry inay la garab taagnaadaan inay laba jibaaraan taageeradii naf iyo maal balahayd ee ay la garab taagnaayeen walaalahood shirku wuxuu bogaadinayaa dagaalada lagula jiro argagixisada kaasoo kuwaasoo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn shirku wuxuu isku raacay dhisidda dalad mucaaradka Puntland dalada mucaaradka Puntland oo ka kooban daladaanu marka waxa weeye waxay aanba qaadaysaa shirkan wixii ka soo baxay waxayna ahaan doontaa midda keliya oo hubisa haddii rabbi idmo hubisa in doorasho dhacdo daladan ayaa hubin doonta waxay daladu waxayna ka kooban tahay kow madasha siyaasadda Puntland golaha siyaasadda badbaado golaha sareynta sharciga madasha sabata bixinta Puntland urur siyaasadeedka dhalinyarada urur siyaasadeedka mideeye urur siyaasadeedka horseed midowga musharaxiinta Puntland assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho